kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran guuxa wararka tube waxaad kusoo dhawaataan xogta gaarka ah ee guuxa wararka tube oo alaba aynu idinkuga yani bayaanino waxyaabaha lagu hadalhayo baraha bulshada ee ay u baahan yihiin dadka nagu xiran in aan xog dheeraada ka siino sida ay wax u jiraana aan miis kasoo saarno maalmihii ugu dambeeyey waxaan aad ugu mashquulsaneen dagaalkii soo idlaaday ee dahir calasow iyo fanaan sharma boy sharman waxaarajayneynaa in xabsiga uu kasoo bixi doono saacadaha soo socd adu r noqdo aa u wada dacano inshaallahu tacala wawalbaa si wanaagsan a ku dhamaandoonaan sida xubnoku dhowdhow aale aa hadana wax ka qarxay baraha bulshada dagaalkamaba dhamaadaba xaga youtube iyo faceboo iyo tito marka lafiri todobaadba dagaal ayaa la huriyaa dagaalkan ma ahan kii bambada iyo madfaca laysku garaacayay laakiin midaa mid lamid ayaa laysku garaacayaa oo suugan iyo af soomaali kale a ayaa laysku weerarayaa marka la eegana dagaalka kale ee hadda baraha bulshada aadka loo hadal hayo waxau u dhaxeeyaa king s k iyo wizbes oo ah dhalinyaro soomaaliyeed king ck waan wada naqaanaa waa nin caanku ah xaga youtuberk halka wizbes uu yahay isaguna fanaanc soomaaliyeed labadooduna waa reer muqdisho oo fanaaniinta muqdisho kasoo jeeda wizbes wax uu kusugan yahay sanhilio dalka kenya halka austria uu joogo king sk oo youtubarada soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ku jira hadaba saacadihii ugu dambeeyey dagaalkan maalmihii ugu danbeeyey waa la dhailsanayay laakiin c k ayaa jawaab culus soo bixiyey waxaana ka horeysay hees karbash ah oo si toos ugu socotay ck oo uu soo qaaday wiz bes heestaas ereyadeeda ayaan waxyar ka taaban doonaa hadii muqaalka aad daawanso liksr hadii aad igu cusubtahay sribr srgr waxaana kaga maadcelin sida adiyo goorbaaaugu xirantaayxogaasaxdakusoo udb waxaanugudagalaynaa erayada layaabkaleh ee uu sameeyey wi oo rctan ka samaynn eraada aadka la yaabay erada qaar halkan kumasoo qorin waa er aaaadkiin inta xsaasisan ee siikay ka caraysiisa ayaa eegi doonaa mar horaan sameye anigu mar horaan sameeyey ayuu ku bilaabay wiizbiz ha degdegin derbiga qabso ha degdegin damiir isku yeelhadudulin derbiga abso hadegdegin damiirs y h ku degdegin deedaa so diib mar hora samani mar horan sam qofka markuu derbiga qabsanayo waa mar uu tirantirooday waa mar uusan tabar haynin waa mar uusan awood lahayn waxaana arrintaas ay ku socotay ha degdegin derbiga qabso ee king sk intaas ugumausan harin ee wuxuu yihi ha degdegin ee damiir isku yeel ha ku degdegin geedaha soo dhiib mar horaan sameeyey anigu mar horaan sameeye mar horaan sameeye waxa ay ka dhigan tahay in ereyada iyo raabkaba mar hore uu sameeyey weiz bes o ga horeeyey king c k c k hees horay uu qaaday way jirtay oo, oo, oo aan filayo inuula like qaaday sharmaboy laakiin xagga youtuberku ayuu isaga laabtay oo ninkan waa youtuber reactionada sameya markaan runta isku sheegno haddaad bilowday o booga bo ku jirta ayuu yiri sidee dareemey xaggee marowsa gabad gabdhuhu waa jeliin ragguna waa degniin dalxiisku waa muhiim gotel fadumina waa dareen wadyumin batuulo k hooy soo kadaloobso ereygan batuulo k hay soo kada loobso waa ereyga ka caraysiyay king c k ee jawaabta deg deg ah uuga soo bixiyey dhinaca wiizbiis gantaalada uga imaanaya eragan batul k markaan eegno batul k waxaa ku cayn jiray mal xaj yo yotbe kale oo aiblaa oo mar ay iilaafen nik lag magaaab c k aaaooa iawaalakin muran badan ayaa kadasay erayo daba ashax aaa aa wanaas oo akga haa aakaa eaa waaa loga shkiya inu usoo dhiibay Eh, ayub carlo oo ka mida youtuberska soomaaliyeed lakin ayub carlo uu ka cudur daartay wuxuu yidi weisbesna waa walaalkay kingskna waa walaalkay mana jirto sabab xilligan aan hubka isugu dhiibo ama ereyada isugu dhiibo wax shaqa aan kuleeyahay malaha weizbes ereygaas anaa kena le wuu iga qaatay eh, waayahay kingsk eh, haddii aan eego waxaa isaguna uu soo qaaday hees ka mansoon ah oo dhawaan soo bixi doonta hordheceedana dad badan oo badan oo badan aad oga yaabisay waxaa ka mida heestan ereyadeeda saal surwaalka yaa haleeyay cabtooy boy sariirta yaa ku kaasay cabtoy boy dharkiisa yaa iibsaday cabtooy boy aryaa xaakaldan cabtooy boy aryaa xaakaldan aryaa iyo ereyada ugu badan ee ku kaftamo ayy qayb ka tahay king ck sidoo kale ck intaasi kumuusan joogsan isaguna wuxuu yiri horta xoolo maxaa u tahay cabtoy boy nacas horta doqon maxaa u tahay dacas waxba askuma reyba mesa iscadeey sida dumarka aas icadey sida dumarka asqas wibs markaan sii eegay kigskn aan eegay waxaa ii muuqato labadoodaba rag iscadeeya inaysa ku jirin rag badan oo fanaaniin oo yotuberoiscadeeywaala yaqaan lakiin labadoodaba kuma jiran lakiin xamasd ayaa meesa geysay heestan oo wizbs hadaan dib ugu laabto

kulli waafas c k ayaa dahaya way dadaaleen wayna gaareen kulli horumarkooda way rumeeyeen rag adiguse weli waxaad tahay dhas iska caba iska kayliya wahwah dagaalkan hadda ka dhex qarxay c k iyo wiizbeis oo baraha bulshada aad u qabsaday lama oga halka uu ka soo bilowday laakiin king c k inuu rabar yahay ayuu dad badan tusayaa isaguna maadaama wiiz beis uu yahay fannaan kusoo caanbaxay dhinaca raabka sidoo kale wiz beas horaan loogama baran in dagaal noocan oo kalaha uu galo laakiin c k waa looga bartay dagaalo dhowra oouu ku galay baraha bulshada haba u badnaadaan kuwa xagga youtubeka oo youtube, YouTube lay ay soo weerareen weerar celisna uu ku sameeyey waxaa marka heesta soo socota ee c k uu ballan qaaday taageerayaashiisu ay leeyihiin c k waxaan kaa codsan lahayn hal hees oo keliya inaadan ugu jawaabin wiz beis ee laba hees aada uga dhigto ma jirto cid kale dhexdhexaadinaysa labada dhinac wiz beasna xogo aan helayna waxaay muujinayaan inuu diyaarinayo hees kale oo ka hortag u ah heesta cominson uu kusoo qaray c k ee markaasi si toosa loogu jafayo wiz bes labadooduba waa laba nin oo sumcad ku dhex leh bulshada waana laba nin oo dhallinyaro ah oo aad uga soo dhex dhalaalay dhinaca baraha bulshada wisbes sannadihii ugu dambeeyey wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta raabkooda aada loo jecelyahay heese caadi ahna logama baran oo waa uu qacdaa cod talantaali ahna waa uu leeyahay oo halaasi ah sidoo kale c k mashar yara marka runta isku sheegno heese badan oo horay uu u qaadayna wuxuu ku cadeeyay in fanaan uu yahay laakiin fanka uusan waqhti badan kusii qaadaneyn oo youtubeka uuuga lacag badan yahay dabcan waa xogtii ugu dambeysay ee baraha bulshada aadka loogu hadalhayay daawadyaal badanna ay naga soo codsadeen oo nagu xiran in arrintan aynu soo faahfaahayno halka la kala marayo waxan rajeynaynaa in dagaalka uu qaboobi doono uusan noqon doonin mid lamid a kii dhex maray sharma booy iyo daahir calisow haddii aad muuqaalkanaad damaysatay like osar subscribed hylaabin gambaleelka furo qaybta commentigna fikirkaaga eenoogu reyb mar kastaa waxaan kaaga mahad celinaynaa sida had iyo goor aad ugu xiran tahay xogaha muhiimka ah ee aan kuusoo gudbino guuxa wararka tube wuxuu ku tiirsan yahay waa taageeradaada adigoo jiifo haddii aad daawanayso aad baan kuu salaamayaa adigoo fadhiyo haddii aad idaawanayso sidoo kale aad baan kuu salaamaya nabad iyo caafimaad inagoo qabna ayaan ina ina rajeynayaa muuqaalkan kanxiga inaan dib isugu soo laaban doono mahadsan idiin